kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee urbaahinta hiraween qodobadaad ku daawo doontaan waxa ugu duroon faahfaahin dheeraad oo ka soo baxay ciidamada dawladda oo la wareegay deegaanka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho waxa maanta ka furmay shir ay yeelanayaan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saaki xukun dil ah ku fulisay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawishta Koonfur Galbeed dibadda waxaad ku daawo doontaan xukun lagu riday haweeney uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Iraq qodobadaasi qodobo kale aad ku daawo doontaan ku soo dhawaad warka kooban ee Hiraween hadii aan ku bilowno faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxayo ciidamada dawladda oo maanta la wareegay deegaanka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka 206-aad ayaa howlgalo qorsheysan waxay saacadii la soo dhaafay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan oo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool halkaas oo isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab howlgalkan ayaa ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay si gaar ah ugu fuliyeen deegaanka Eelboon oo qiyaastii 48 km dhanka galbeed kaga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool taliyaha ururka 206-aad guutada 9-aad qaybta 6-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee warbaahinta dawladdu xaqiijiyay deegaankan laga saaray Al-Shabaab sidoo kalena Al-Shabaab laga furtay hub iyo gawaare ay isticmaaleen dhibaatana ay ugu geysanayeen shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaankaasi taliyaha wuxuu sidoo kale hadalkiis intaas ku diray inay sii socon doonaan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saaray deegaanadii degmooyinka ka joogan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliyeed waxaa maanta ka furmay shir u dhaxeeya ururada bulshada Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka halka ay Soomaaliya kaasoo shir ku doominayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi shirkan ayaa waxaa si gaar ah loogu arinsan doonaa xaaladaha dalka iskaashiga dhexdooda iyo xoojinta dawlad dhiska wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo daafuray shirkan qaran ayaa wuxuu ka sheekeyay doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin dawlad dhiska Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in marnaba laga maarmin kaalinta bulshada rayidka sidaasi awgeedna muddada labada cisho ah uu soconayo shirkan loo baahan yahay inay doorkooda ka qaataan sidii hore loogu bartay waa sida uu hadalku u dhigay shirkan qaran ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ururada bulshada rayidka ay u dhaxeeya ayaa markuu soo gabagabeeyay waxa laga soo saari doonaa warmugtiyeed ku saabsan qodobada isla meel dhigeen labada dhinac askar ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku daraawishta Koonfur Galbeed ayaa saaka dil toogasho ah waxa lagu fuliyay magaalada Beedhabe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed askartan ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa saaka lagu toogtay magaalada Beedhabe kadib markii dhawaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukun dil ah rag la toogtay ayaa waxay ka koobnaayeen laba askari oo lagu helay inay dilal kala duwan u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed Geedo Maxamed Fiidle oo ka tirsan daraawishta Koonfur Galbeed ayaa lagu fuliyay dil toogasho ah taasoo qisaastii marxuum Mursal Cabdi oo lagu dilay Buurha Kabo sidoo kale Ismaaciil Cabdullaahi Cabdiraxmaan Dhegey oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isna hore u dilay marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan oo qaraabo ay ahaayeen kana wada tirsanaayeen saldhigga booliska Rabdhuure dilka Xuseen ayaa ka dhashay muran la xiriira kaarka lagu qaato raashinka oo dhaxmaray labadooda magaalada Garow ee caasimada maamulka Puntland waxaa maanta ka furmay kulan ay yeesheen ismada dhaqanka ee maamulka Puntland kaasoo la xiriira khilaaf ku dhexeeyay madaxweyne Dani iyo xubnaha mucaaradka ah kulankan ayaa waxaa shir ku doominayay Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaana diirada lagu saarayaa sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland sida doorashada Puntland ay in ay waqtigeeda ku dhacdo dhanka kale ismada dhaqanka gobolka Bari oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa dhankooda ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland iyagoo ku eedeeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani inuu qalalaaso siyaasadeed ka wado Puntland qaar kamid odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ee kulanka ku yeeshay Boosaaso ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xasiloonida Puntland sidoo kalena xal loo helo arrimaha doorashooyinka bilihii la soo dhaafay waxaa deegaanada Puntland ka taagnay xiisad u dhaxeysa siyaasiinta mucaaradka iyo madaxweyne Puntland taasi oo keentay in lagu dagaalamo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland intaasi waxay ahaayeen aqbaraadkii gudaha balmi kana aqbaraadka caalamka qodobka ugu dhorkroon ee warka kooban
محكمة قتال مجالة بغداد إدلك عراق يا أحدي يضو طبن الصنع وحرق أكو حكومة جبر دبت جوج أهو دلهم دحويني هراء إدلك عراق سدام حسين سبب لحرير بومبونين بومبونين أوس ميسحيس بجمد حوينها أبهد حس بقى يا لك لا تورا ولا ممنوعي كده مركي سدام حسين لقى تورا لبكون سدحي طبعاً كده دولانك ومريكانك وهجامين وكو قاعد العراق سيدكو عاد حكم كوكالة دورار كي اف اف بي اي صورتا قشي إن يدبو اكتو إن قبدان او دالة سدام حسين ايا لغو هلايد دن بيغا اح سر او قادي دا دقاقية دا حس بيغا بيهد اي لما منوعي واركي كومناد ما انتك لسو عطيم ورباهين تهيراوين ايا انتا سيكونا واركا واركي عيقين تاكو كل ميدونو اباه دا واركا كومنو ايدله نبت قليو.